kulanti wacan oo wanaagsan daawada idilkiinba meel kastoo aad joogtaan halkani waa marqaati tv ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka qodobada daawadeel barnaamijkan idinku kugu helno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay tblf oo guulo waaweyn ka gaartay dagaalo culus oo ay maanta ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka amxaarada xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan barnaamijka idinkuga heennaa sidoo kale daawadeel barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa ciidamada ahlu sunna oo faarujiyey magaalada gurceel sababta arrintaasi ka dambeysa iyo ciidanka dowladda oo isku fiday guud ahaan degmadaasi mar kale daawadayaal soo dhowaada dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk ethoobiya oo garabsanaya kuwa amxaarada iyo t b lf ayaa saaka si xooggan waxa uu uga dhacay deegaano dhowr kilomitr u jira magaalada disai ee gobolkaasi waxaana wararku ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ciidamada t b lf ayaa la tilmaamay in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladaasi kadib markii ay weeraro lama filana kusoo qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk iyo sidoo kale kuwa amxaarada sargaal sare oo ka tirsan t b lf waxa uu sheegay in ay dileen ku dhowaad 52 ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa amxaarada sidoo kalena nolosha ay ku qabteen 20 meeyo isla markaana tiro kale dhaawac xooggan uu soo gaaray waa sida uu sargaalkaasi hadalka u dhigay waxaa sidoo kale uu sheegay sargaalkan inay hadda kusii socdaan magaalada disai halkaasoo uu sheegay in saacadaha soo aadan ay gaari doonaan haddii dagaaladooda aanu wax bedel ah ku imaan ama isbedel ah aanu ku imaan sida ay hadda wax u socdaan annaga waxaan gaarnay guulo waaweyn dagaaladana waxa aan ku qabsanay aagag hor leh oo ay ku sugnaayeen ciidamada cadowgeenna waxaan qabannay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kale kuwa amxaarada hadda gacanta ayaan ku hennaa ciidamadaasi qaarkood iyaga ayaa is soo dhiibay kadib markii ay u adkeysan waayeen dagaalada aan ku qaadanno meelaha ay ku sugan yihiin sidoo kalena lagu soo qalday aagaga dagaalka waa sida uu hadalka u dhigay sargaalkaasi dhanka kalena afhayeen u hadlay ciidamada militariga ethoobiya waxa uu sheegay in magaalada disai ay ka difaacayaan ciidamada t b lf isla markaana aanay imaan karin ciidamadaasi waa sida uu isna sheegayo waxa uu afhayeenkan tilmaamayaa in iyagu ay diyaar u yihiin inay dhiiggooda ku qubaan magaaladaasi oo ay ka difaacaan cid walba haddaba disai maxaa iyada ku gaara oo t b lf ay xoogga u saarayaan oo ay ku doonayaan in ay qabsadaan bal aynu eegno disai waa magaalo taariikhi ah waa xarunta muslimiinta amxaarada waa meel ay ku hareen si gaarana loogu nisbeeyo raadadkii imaaraddii islaamka ee uu hogaaminayay imaam axmed ibraahim al ghaazi axmed gureb waana meesha inta badan culimada waaweyn ee reer ethoobiya ka soo jeedaan waa goob aad istaraatiiji u ah kuna taalla goob ku dhow xadka deegaanka canfarta waxayna sidoo kale ay isku xirtaa saddex deegaan oo kala ah amxaara kilil tigre iyo sidoo kale kan canfarta waa xarun ganacsi wax soo saarka beeraha dhanka amxaarada ayaa dhankaasi canfarta oga gudba sidoo kalena waxaa ka gudba wax soo saarka canfarta sida cusbada iyo waxyaaba ka yimaada dhanka jabuuti islamarkaana usoo socda gudaha gobolka amxaarada iyo qaybo ka mid ah gobolka tigreega waa meel xadaari ah waxaana ku nool mujtamac kala duwan asal ahaanna ku midaysan magaca wallo kana kooban dhowr qowmiyadood sida amxaarada oromada uraagada argoobada canfarta warjida tigreyga carab iyo sidoo kale hararida iyo soomaalida oo lagu sheego inay ku dhex milmeen ka midna yihiin dadkaasi reer wallo waa dhul buraley ah qabow ah cimilo fiican leh una dhexeeya saxaraha canfarta iyo sidoo kale buraleyda qabe dhanka socdaalkana waxa ay leedahay magaaladaasi garoon diyaaradeed weyn iyo sidoo kale waddo laami ah waxay addis abaabo u jirtaa 204 kilomitr waxayna go'aaminaysaa gacan ku-haynta ama qabsashada disai kow helidda dhaqaale maadaama ay tahay wax soo saar badan oo la suuq geeyo waa sidoo kale waa meel loogu diyaargaroobi karo lagana qaadi karo duulaamo saddex jiha ah mid loo qaado dhinaca canfarta oo si fudud u abaari kara marinka awash ee halbowlaha dhaqaalaha ethoobiya ah mid loo qaado gudaha deegaanka amxaarada iyadoo la beegsanayo boondada webiga abay niil magaalada dhijaan oo meesha kala qaybisa deegaanka amxaarada iyo oromada ilaa laga gaaro addis ababa walow dhul iyo magaalooyin badan la wajahayo iyo sidoo kale mid lagu wajahayo dhankaasi iyo caasimadda amaara kilin bahardaar iyo gondar ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka amxaarada noocyadooda kala duwan ayaa si hagar la-aana iyagu ugu howlan sidii ay u difaaci lahaayeen magaalada disai ugana difaaci lahaayeen gacanta t d f ama t b lf sababtoo ah magaaladan waxa ay tahay magaalo aad u muhiim ah oo haddii laga qabsadaahi ethoobiya wax badan ay wajihi karto
hadaba daawadaal aragtida qaybta hoose ee commenting ee noogu raambixii ku soo kordhow dagaalada wararkii barnaamijyada dambe marqaati TV ayaan idinku soo gudbin doonaa hadii aan la awoodo la oraali ka noqdo markana ciidamada dowlad goboleedka galmudug iyo kuwa dowlada federaalka Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku heenta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud halkaas oo dagaal ay ka dhaceen 4 maalin ee la soo dhaafay dagaaladaas oo u dhaxeeyay ciidamadan hadda la wareegay magaalada iyo kuwa Ahlus Sunnah wal Jamaa'a Ahlus Sunnah wal Jamaa'a ayaa aagag badan ka qodatay magaalada Gurceel taas oo adkaysay in magaaladaasi si sahal ah gacanta loogu dhigo iyadoo halkaas loo diray ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalka hase ahaatee waxa ay keentay in Ahlus Sunnah ay dhowr jeer ku soo ragal celiso iyadoo gurmadyo xoogan ay hesho markii wax garadka iyo ganacsatada reer Gurceel iyo guud ahaan galmudugba ay ogaadeen ama dareemeen in magaaladaasi ay burburi doonto hadii sidan uu loogu sii dagaalamo ayaa waxa ay bilaabeen 24 saac la soo dhaafay ee wadahadallo gaar ah oo ay la leeyahay Ahlus Sunnah wal Jamaa'a isla markaana looga dhaadhicinayo inay magaalada isaga baxaan si markaasi magaalada aanu dagaal ka looga dhicin maadaama dowladda dhexe ay halkaasi geysay hub aad u fara badan iyo ciidamo xoogan oo cagta marin kara magaalada Ahlus Sunnah wal Jamaa'a ayaa ugu dambeyn waxa ay aqbaleen inay magaalada banaanka uga baxaan isla markaana ku wareejiyaan gacanta galmudug iyaga oo qaatay talada iyo hadalka ay u soo jeediyeen wax garadka galmudug iyo sidoo kale ganacsatada galmudug hadda xaaladu waxa ay tahay mid degan iyada oo sidoo kalena lagu soo waramayo howlgalka inay wadaan ciidamada amaanka oo ay ku baarayaan hadii ay jiraan miinooyin ama waxyaabo dhibaato keenaya oo lagu aasay gudaha magaalada dhinaca kalena maamulka magaalada Gurceel ee isagu baxsad ka noqday ee horeyba uga cararay magaaladaasi ayaa soo gaaray magaalada gudoomiyaha magaalada waxa uu ugu baaqay dadka in ay yimaadaan magaalada oo ay dib ugu soo laabtaan xaaladuna hadda ay tahay mid wanaagsan isagoo hay'adaha samafalka ka dalbaday in la soo gaarsiiyo dadka rayidka ah gurmad bin aadanimo laakiin hadalka ka duwan waxaa ku hadlay taliyihii booliska ee degmada Gurceel kaas oo u muuqda in uu gordhowba hurdo ka soo kacay muuqaalka sida aad ka dareemi kartaan waxaana uu leeyahay taliyahu waxaan la xisaabtami doonaa dad badan taas oo ka dhigan cagajugleen oo loo cagajugleenayo dadka rayidka ahaa xitaa haddii magaalada ay ku soo laabtaan in la dhibaateyn doono ama loo xiri doono ama loo joojin doono wax aanay shaqo ku lahayn waxa uu leeyahay hanti badan ayaa laga qaatay saldhigga booliska ee degmada hantidaas oo isweydiin mudan inta ay la eegtahay isagu ma sheegin tirada hantida meesha ka maqan iyo waxa ay kala yihiin laakiin wuxuu yiri waxaan ognahay dadkii arintaasi sameeyay ee qaatay waana la xisaabtami doonaa taas oo ka dhigan in loo hanjabayo dadkii ka qararay magaalada Gurceel oo hadii ay yimaadaan hadhow u xiri doono ama u dhibaateyn doono wax aanay qarkoodba shaqo kulahayn gudahan daawadana taa inu kusoo gabagabeynayna barnaamijka falanqaynta xogta caalamka idinkaga imaanaya marqaati TV barnaamijka madka xigeenka ku kulmi doona nabadgelyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh